dawdayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena waaya arag oo aad hadahan oo kale ka daawatan CBA TV. Dhacdaba dhacda ka daran waxa weeye nolosha inta la joogo maalinba maalintaad ka dambeysa waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya. Waxay la joogaa maanta oo martiin oo ah Maxamed Maxamuud Ducaali Cabdulleh oo ka mid ah da'yarta magaalada Burco oo runtii qiso xiisa badan ay soo martay. Qisadaas oo ah inuu cishqiyey ama u jeclaaday ama ay iska heleen inaan ka mid ah duulka aynan arag ama dalka dadka aynan arag oo ka mid ah dadka jinka. Dhacdadaas ama sheekadaasi aad bay soo jiidatay, waxaanu jeclaysanay in daawadayaasha CBA dunida kala jooga inaan la wadaagno. Aan ugu horreyntii ku soo dhaweyno barnaamijka waaya arag, Maxamed ku soo dhawo. Aad baan dhowahay ducaysanow, aad baan ugu dhowahay barnaamijka waaya arag. Runtii aad baan idin mahad celinayaa waqtiga iyo aan isku hurnay. Iyo horta ducaysanow, haddii aan sheekada kugu gudagalo, waxa weeye adduunka intaas ka nooshahay, wax badan baa soo arkaysaa. Maalin walibana waayaheeda iska wadataa, maalin farxad leh, maalin murugo leh, maalin magaranaysaa. Markaas de horta arrimo badan way soo mareen anigoo, inkastoo de aan wax waaweyn saas soo maray. Kulli dhacdadan dhacdo ka weyna oon filayo oo kaa yaabisa, anigu waxaan filaya inaan jiri karin qof dhan oo qof aanu arkayn jeclaaday, waa arrin la yaab leh. Bal dhacdadaas siday kugu dhacday ayaad inoo gudbari doontaa? Dhacdadaas haddii aan bilaabo, xilli ay taariikhdu ahayd 2018 bishii 8-aad, meelaha 7-aad, meelaha dhexdoodii ay ahayd, ayaa waxa dhacday. Waxaan ahaa adigu dhalinyaradii markaas markaa waxbarashada ka yar saaqiday, kadibna waxay heerku go'aansanay dukaan ii sameeyaan. Kadibna magaalada Burco halkaa laba qow suuqa dhexdiisa ayaan dukaan ka furtay, adigu markaa shoobina maxaa sheegaayey shoob aan bulshari kasmaadsiiyo waxaankaas iskugu jiray. Waxaa dhacday anoo halkaygii ka ganacsada oo waxaygii iska wata ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mida inta badan. Tusaale ahaan Burco kale fiidka iska seexdadhaqan waxa waa in xilli hore laiska seexdo, meelmeel yaroo caanashiid lagu sameeyo, dhalinyadu iska caweysa mooyaane ama meel yaro iska qayalaada mooye. Deena waxaa dhacday xilliga wixii 10 ka horreeya iska rawix jiray. Habeen habeenada ka mida waxaa dhacday waan yarahe habsaamayo, waxaa adigu cashare iyo waxaan baan yar iyo xisaab iyo waxbaan isku waxayaadstriyaradaalacoosooirjeed. Markaa meesha kaliga baa fadhiya. Kadibna waxaa dhacday adigu cabaara 2019 meelaha markay ahay fiidnimo. Fiidnimo oo dadkana qofqof markaa caraabaya mooye, aan cid kale suuqaa wax saasi aan marayn, oo waxaa ii timi inaanaad quruxdeeda yaabasid la tacajabtay. Aan la tacajabay inantaa dee quruxdeeda iyo dee adigu dee abuur qurux halkii ugu sareysay abuurta rabo aad ka hesho ayuun baan ku tilmaamay. Isla ankaana anigu inanta aan arkay intii dee aan gabadh arkayay, gabadh ka qurux badan maan arkin. Dabeedna waxaa dhacday inantii waxay ku tilmiyay walaal alaab iga iibi, dena markaas alaabtii baa dabeedna ay igu tiraha taa soo qabo, kaana soo qabo, kaana soo qabo. Adigu markaa alaabtii baan soo ururiyey, alaabtii baan hadba intii ay doonaysay soo qabtaa, alaabta noocaasan intaa iga keen. Dabeedna alaabtii markaan usoo dhammaystiray ayaa tiri xisaabi, alaabtii adigu alaab ilaa $50 isku gaadhaysa ayay bay noqotay. Dollar lacag dollar ayay igaga iibsatay wixii, dabeedna sidii ayaynantii igaga tagtay. Adigu dee macnaha waxba dee maan sii gelinoo qofkan dee alaabtiqofka adeeganaya. Kadibna waxaa dhacday sidaydii baan ku rawaxay. Waxaa dhacay haddana habeenkii dambe sidii si leeg xilligiisii ayay igu timi meeshii keligeed. Haddana dabeedna alaabtii in leeg ayay haddana iga iibsatay. Dabeedna macbiil baan ku inantii dee adigu markaasoo inantii dee habeenkii hore alaab fiican bay iga iibsatay, alaabtii wax baan ka daadaayo. Adiguna hadaa waxba iga dambi jiray sideeda igaga iibi waaba yaabo. Adigu alaabti sideedii baan kaga iibiyey, alaabtii leeg bay iga raratay. Waxaa dhacday dabeedna habeenkii haddana saddexaad ayaynatii soo noqotay. Kadibna alaabtii ayay haddana intii in leeg iga iibsatay abulumuurtaneega. Dabeedna waa yaabay tan wada kaashkaaga tira. Inantiiba dee inan quruxeeda adyaabi sida habeen walba
قطو ضرر يبسنة ها واي وحيابها معجسدة اه انت اللي يلتشوغو اما عدي دوكان كا يلتشوغتو ايما ايما نسوينا تاس واي كدبنا واحد عضي محاويل مكوا هبين والبالابتون كا يبسنة ايابي قتراها واي وعادي أورا دبنا واحد عضي سيدي انت مدى اذو بالكلو واي سيدي مركي ايقا ادي ايقانسي واي ايا واحد عضي ايان دبنا رقو اسكد دمع بدان يهو رقو اسكد رقو بدان dena bayn oo noo inatan ma darta hayn qorna maad wareysan waay maxa sheegay wax wara iyo deesha kaas kuma jiraa haa inatan bilayna inantahay inay de qof islaana tahay haa bar yar wareysan waay dena inatii ba habeenkii yada habeen ii timi dabeedna waxan ku wardo maxaad haysaayo xaalada ka warno aad ugu wareysano walaal maxaad ka shaqeysaa xaqa taalo waay yahuuti magaaladan ala mar farwo iyo xasaneebiya waay marka maaniti haa anu ma soo yaraa buu waay xiliyada noo kale ha inban chaanis hela way oo alaabta niibsada way kadibna hayo oo mayna baatan islaam way mayna baana way kadibna halkii inan markay ugu timo horaabo soo fariisato horaabo soo fariisato waa way ilaa nin aw la yar hindisa ku jiray haay haay waxna loo tiba xagaana way kadibna halkii baan ku walaalidee adigu in badanna way isnaqaan way badanna way ga adeeganeysay way hadeena dad macaarif ah baynu noqon way hadii ay nusbarno oo aan xagabal dacwaayga ka yar balay haay haad ka qabtaa waad kadibna inantii way qashasho waxay tiri walaalow horta ma xuma ah ma xuma ah tani waxaan maleynayaa inay nas ku gareen haye sababtii baan isku gareeyno de markaan ugu deemacana wax raba waxaan maleynay iska ka yar ahan weynisiinso haay haay oo de ay gabar de hantii la iska dhigaso iska ka yar ahan weynisiinso waay islaada ninkan maxaad haa iskeer tooch haa way deena deema walaa wasku gelinaa adduunka waxa isku gelin ma jiraan waxa waa ka helay oo deenaad waxa weeye nin ragabaanahay waan ku waan de ku ilaaqday way de shakada iga aqbal way deena adu nanti eribay ugu tiri way waxa eriga soo haa nin inagu isku qabiil ma nihin way isku qabiil kibaan annada waxaan u qaatay qabaailkiis Soomaalida ay lahayd haa oo Soomaa waxa jiraad iyo goor qabiilada la yar ee haybso oo aan sir guursin waay in isaa ka hadlo waay tan waxa kuna qabiilkiista ah tahay waay yucid ka saatay ana ku raba ah waa tahay ee arriga la wad waay waay waa isku imanaynaa oo tii qoshiba laatiis ka qaad waay anu markaa inta quruxdeeda ayaan la dhacsan oo qabiilkiista ay tahay haay waxba igama gelin baa kaama gelin waxaan inta lacagta haystaa mi walba habeen deeri iyo jeebadeeda shaqeynaysa deeri haa waa taa ku dhidhi waa tii quruxiyey lacag way isku darsatay iniga labada maanta hadda isku heshiin waay tii kaas reeyay ma jirtay waa fadhi haa waay kadibna sidii hadana igaga adeegtay intii kadibna adigu hadaladii baan ka deyn waayay dibalaan maxaad leedahay adigu eriya de ciribaad ugu haysaa oo miyad digir han weyntay eriya noocaas waay barnaamijta doonaysinaad wadada ku mariso arintaada haa waay ayaan u isticmaalaa waay kadibna intii waxa igu tiri adigu habeen habeenada kamidaba waxa igu tiri in waxa weeye anigu de ma Soomaalinti ma soo baxo waan shaqeeyaa sidaan ku sheegay waay ee maxaa sheegay intan kula joogan da intan alaabta ka iibsanayay mooyee chance kuma helin waay laakiin habeen baynu si fiican suuraysan waay okay inantaas maxaa sheegay maalintii oo dhan lambarkeedu waa xiran yahay waay marka laga soo baxo bay lambarka furataa waa lambar caadiisa haa lambar caadi waa bulumurtaneeda deenow isoo wacas haye xornaasa waxa weeye waan suumanana alaabti min caaw ka iibsinaya waa kaas alaabtan ECDR ay ka sii rawixin waay deena waxaaba caadi noqotay inay suugaba haye waxa markii dambe ay aan ku iraahdo maxaad walaalay markii dad iyo la joogan haa ima timaadidi haa maxaa dhaca waay waxa ku tiri inuu dadka iyo buuqiyo xasan ka naciyo hayo waay dad kale waxa ha deena anuu waxaan u qaataa in ina xishoon sidoo ragay waxa ka xishoon haay haay timir kitaba waxaan heer ku gaaray waay inaan hadii qof in yar ila caweeyo haay aan dhawni iga raaxo aad dibsato ha qof baa iimaanay walaal geysinay waay aan balan la leeyahay waay iga siday waay deena aduu dhalinyaradii meeshii ugu caweeyay jirtay de ila faacay ha ayaabaan dadan ay dhahan ha inuu dimha ma nasiir raacdi waay maxaa habeen walba ma gabadh baad meesha ku shaqeysaa haye waradu arimaan wataay haye ka baxa ka baxa waay deena adu habeen gudameen deena inaan tii ugu tiri koor naxriba soo garaacday waxa ugu tir caawo weynu sheekaysanana sii diyaar garo waay dabeedna waxa weeye waa soo libistay waayna si hagaajistay waay deena waxa deena nigu soo socdaatay ha waay halkii ugu dambeeyay baan arinka soo dhiga waay deena walaal waxa dhacday
inantii xilli ay 12 meelaha tahay dadkii ay kala tageen sidii oo kale ayay ii timid iyadoo wadata gaari haye wantiinoo gaariga quruxdiisa hayaabsi waay oo bacdi ku taalo oo bacdi oo baroya haye kuraasida bacdi leeyihiin haye oo shirka sharaxaada iyo gaariyaabsi haye ayay ii timid gaariga iyo soo degtay waay dadna alaabteedii hortay iga iibi alaabtii sidii iga iibsatay waay labiskeedii mis bedelay mise waa sidii may labiskii ugu dambeysay ku taagantay waa bal umurtan ayaga haye habeen walba labis gaara haye ay soo xidhataa waay iyo model gaara haye dabeedna deena deenanta quruxdeeda iyo de waxa kasoo kakamay indhaha kuma hayn karisi waay ana dee markiiba gebigeygiiba haa jacayl baa igu dhacay waa lagu saaqay aragii hore warana dee marba weli soo hayo haa kolba dee wuxuu haaye haaye kugu soo qaaday haaye kolba inanta moogti niyadeeda ayay kusoo kordhisay waay qofba dee qofka habeen baa habeen ka dambeeya waa waa asla sii qabsanaysa waay oo tusaale ahaan dee xilliga iimana soo kale markii alaabtiigii soo dhawaan kaftan jirin oo dabeena qofka kaftankiisa iyo shukaysa markaad ka hesho waay xataa kaa kale aan dee dumar baahayn ayaa iska jeclaanaysa waay kadibna aad u sheeka inantii waaba la dhacay dabeena xoolii waayo halgana ku sheekaysanaa waay waxay tihiin aan meelan ku sheekaysanaa inoo haye haa soo fuul gaariga waay gaariga baan soo fuulay waay kadibna furahay dartay waan dhaqaaqnay waay adigu gaarigii iyo quruxdii inantii sidaan waxay u eegay haa wada aanu marnay iyo meel aanu magaalada ka baxay haa ma garanay ma garanaysid waay saan u soconnay unbaan waxaan arkay anagoo guri dabaqa hortaagay waay guriga dabaqa geed baa ku wareegsan waay beer buu leeyahay waay baarkinu leeyahay waay dabeedna gaarigii wii istaagtay dabeedna sakatuuraysata geedkii bay furtay gaarigii bay gelisay soo dig bay igu tiri waay gurigaan alla waay waa kaa dadka iyagoo dhamay waa maqan yihiin keligii baa guriga jooga waay dabeedna adigu markaas waxyaaba aan isula yaabo oo kale waxaa ka mid ahaa gurigan cilada ayo waxyaabahan oo kale xitaa shakigama gelin waay oo inantan quruxdeeda ayaa iga tan badan waay iyo af soomaali geediga say ii qancinaysa say ii wanaajinaysa waay afkay kugula hadlaysa ma soomaali ba haa waa soomaali waay soomaali ka ugu wanaagsan ayay kula hadlaysa waay kadibna halka soo fadhiiso qol fadhiya oo quruxdiisa aad yaabaysid ayay geysay waay muraayadaha iyo agabka yaalla aad yaabaysay dadna inantii waxay ii keentay haye sharaab ay ii keentay waay dadna waxay tiri iska sharaab waay dadna wakaa waay dadna waan wada sheekaysan waay dadna waxay ku tiri anigu markaa guur baan kaa rabaa mooyi hadal kalega igoo soo bixi waa kune maxaasila inantan go-aanka guurka bay kaa dejiso haa mi kaa dejiso waay marba waxaan leeyay anigu walaal guur baan kaa rabaa fun bay iga tahay daacad bay iga tahay dadna waxay leedahay walaal maya horta waxa weeye guurka ku degdegi mayno haye sababtoo haddii walaal aniga la guursanayo haa bir horaani guursan lahaa haye markaa guurkeenu guuraynu ku degdegno noqon maayo haye guur shuruudo iyo aynu system haye aynu kala dhiban haye ayuu noqonaya waay ana shuruudo aan idda waxaan u haysta haa caqabad lagu hordhigayo haa iska meherka waay waxyaaba caynkaas waay ma garanaysaa waay oo rag hadii gooraale dumarka lacagta leh markaa nin guursado waxay ninka shuruudo ay ku xidhaan ay markaa inuu gabadh see gala guursan shuruudo caynkaas waay waxaase iska moodaya dabeedna waxay ku tiri shuruudo ayaa jiraya adigu markaa inantii waan sheekaysanay adigu dee weerar iyo weerar celis haaye hadalladii waay marba dee anigu waxaan baleeyay aruurta ma ku meersada waay odayaashii ma u sheega haaye iyona marba way waabinaysaa waay adigu sheega inantii meeshii 12 maanu tagnay waay saan u sheekaysanay waxay noqotay labadii haye aynanta quruxeeda iyo guriga aan u daawanayo labadiiyo miradha kugu noqday labadiiyo miradheegna waay waar waqtigu yaraa haa arwaax iyo istaajiya waay waay dadna aynantii baan dadna ku walaalay waxa weeye waan tigaya haye waxay ku tiri walaal waxa weeye waa xilli dambe haye imikana xaafadiina waa laga seexda haye heerkana imika xaafadda ku garaac kari maysay waay aniga qol ku dejinayna haye qol iska seexo caawa gurga haye dena markaasaani may walaal waa eebo waan iska tegayo haye may bay tiri walaal waxba hayn ka qajilina qolkaa debedebe iska seexo waay dena waxaan waayo qolkaygaas iska seexo waay qolkii baan dabeedna seexday oo debeddaas oo kalaa halkaa giirkii u dhexeeya waay dabeedna aad quruxiisa yaabisid sariira anoo dee nafsi haye haye dee rajo fiican haa filanaya haye kadibna waan seexday waay haddii aan seexday ayaa waxa dhacday dee xilli dambe iska ahayd oo in doori soo jeeday ayaa iska gama waay dabeedna adigu goor aan 9 subaxnimo ay tahay haa
ayuu baan kacay haye markaygii dhamaayay de xarig haye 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 ee gaariga fi airka lagu soo haye haye uun baan waxaan toosay aniga ku daafada baa halka ku daafada ugu badan kibigeedii baa hurda tabadna indhaha baan saa u kala qaaday baa hareera uun baan saa u eegay waay waan maxaa ku dhacay saasan oo kaamin waa ku daafay hareera aanay kaamin waa ku daafay xagganaanay kaamin waa ku daafay waay iyadii man magaceeda ku dhawaaqay na heblaag oo ma heblaag jirta haa waay meeshii waa dabadna kabihii maba qaadan dhigaannabayba waay sidii wax wax helaanoo haay haay bani sisii day waay war maxaa meesha digis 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 haye saaradina xidhan adigu ku daafad kasoo dhex toostay haa waad cagaagantay heerkii i waa reerkii ku waa anigii maxaa aftuubtay haa haye anoo libirsan haa oo boorka show dib dafad baan xal u dhigan galgalinaysa haa boorka wax ninkayga ah aad yaabis haay haay marxafadi soo gal waay waan maxaa ku haray waxa boo iga soo bixi waa biyo igu qabto sidii wax sirsirgaysa baan meer jiifsan waay heerkii war maxaa ku haray waxa hanay garan maayo haye allah la dimacna waxaan ku sheego haye baan garan waay waay wax allah waxaan dhaho haye ayaan garan waay waay had imantii igu dheer haa oo quruxdeedii iyo arrimihii iyo guryihii iyo wada muraayad ahay iyo gawaadhida quruxda badna haa uu hataay xag maxaa sheegayay meeshii dabada ku daafad kasoo dhexdo ku daafad kasoo dhexdo waxaana waxbayaan hadalku ku daalinay waxa dhacday arintii halkaan markay maraysay baheerku waxa ugu dhacana garan maayo dadna waska siibsaday way kadibna galabti ma iska caraabay way kadibna dukaankii baan u tigay way baan sii fur si dukaanka wixii hoos yaalay ba ma yaalba war ilaahay maad kaba geebigiisa way war maxaa dhacay waan yaabay dukaanka lama jabsan meel yar kama daboolo ilaahay ba yaabu ikaa way qisatu haye waa tigay bakhaarkan wax kasoo adigan jiray maan tigay alaab baan kasoo qaatay waay waa dhiga waay dana alaabtii markaa aan alaabtii dhiga iibiyo aan saa uga dhaqaaqa aan sidoo soo noqo bani waa dadda dukaankii oo maran oo faaruqa oo faaruq waay saddex jeer markii sidii igu dhacday baan waraaxan dee tala maaha dukaanka hadda alaabtii mees kasoo wadaa waay dee baa kugu go'ayee waay haddii alaabtii lagu qaadanayo waay adigu dabeedna waa tashaday waay intaana tadada gaadhin inantii ma sidii bay kugu dambaysay maalintii habeenkaa ku tira halkan seexo aad ka soo cararatay meesha gudaafada mise mar dambe kuu timi ma sidii baa igu dambaysay waay habeenkii habeenkaa ka dambeeyey haa ee dukaanka isagoo bilaa alaaba u yimi haa ee alaabtii aan keenay haa baan dabanaysa waa bal inantii inay kuu balina kuu kaybsato alaabta waxay dhacay aad ka wareysatii haay barsuud waay kadibna labadii baan ku gaadhay waay markii ii iman weeyey haa ayaan faraha ka qaaday waay ina sidii baan kaga cararay haye habeen kalena sidii haye inantii markii ii iman weeyey alaabtiina dukaanka sidii looga gurtay haye ayaan horta alaabtii faraha ka qaaday waay dabeedna xilligii tobanka markay tahay haa ayuun baan dukaankii furaa waay dabeedna waan dhex fadhiistaa waay markaan wadan kale kamanay wax islaaya bal inantii uun qabo bal inantii inay kuu timaado haye dee bal ay bal aad dee wixii dhacay oo aad weydiisid waay dabeedna nag bal ha timaado waay dee adigu niyo waxbayaan hadal kugu daalinay ina dukaankiina sidii baan farax kaga qaaday waay inantiina dib usmaan ma arag dibba kuma arag haa telefoonna iyo wax meelaad ka haynaad kala xiriiri jirinayo telefoonkeedii aan ka hayay haa iyo ee dhammaa haa waaba iga baxayba waay bal wax dhiliidaad ba kaalay arag waay meel alaana meelu maray bal kaalay arag waay markan aad inanta waayi doonto ma cibaadadaad badsatay waad cibaadaysatay mise waxa weeye sidaas bay kugu dayso ma waxa weeye intaan dee markii aan meesha tegay xilli dambe waa ahayd haye dabeedna cisho dee meesha maan sii tukan waay intaan cisho tukaday ayaan iska seexda waay kadibna adigu markaas haa dee markii aan soo toosay ugu horreysay bay ahaydo haa wax cibaada iyo wax meel kale ah haa midna maan gelin waay kadibna soo toosidii aan soo toosay ayuun baan dee arkay inuu halkaa dhex wada waay marka dabeedna dee cibaado iyo dee xataa haye haye xataa shaydaan inaan naaro baan haleeli waaye waay dabeedna niyow qiso xun bay ahayd qiso xun wallahi niyow dhi qiso cajiib bay ahayd dhowaan arkaa noloshaad horta waxba kama bedelin laakiin meheradii iyo iyo sidii baad ku xidhay haa meheradii sidii baan ku xidhay inantiina sidii baad haa isku ilowday haa marka wax alxamdulillah wax kale laakiin dhibaataa haa igama soo gaaray waa wax kale kama soo gaaray waa taa marka dukaanna kale iyo wax kale oo aan meeshii dambe oo meel kale ka furtay haa waxba igama helin haa marka sidii baa u shaqaynaya haa sidii baa u shaqaynaya laakiin waxa saameyn igu yeelatay haa oo in badan
aan ku niyadayda ma garanaysaa ka hariwayd inantii quruxdeed iyo qayheed dibadna markii dambe aanu inantii ku fikiray ma sax ha haye barka uun baan dabeedna uun anu ku taafadi dhex hordo uun baan dabeedna niyadda gelin jiray baan boodi jiray dibil baan hadda gidaar ku dhacay laakiin wixii ma ka ma sha Allah laakiin ma sha Allah in daawadayaal waxaan inta ku soo afmeereyna sheekada runtii ajeebka ee heshay maxamed maxmuud oo ku saabsanayd jacaylkii jinka inanta jinka oo runtii ay isjeclaadeen ee markii dambena si ay u jeclaaday u waday meesha gudaafada kaga dhex tagtay in barnaamijka waayo arag oo idinla socodsiiyo badanaba anigoo ducaysanay xiis cabdiya waxaan idin kaga tegnaa sidaas iyo amaan allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay.